munaasabadan ay timaado munaasabadan waa munaasabad weyn oo tirada dhalinyarada iyadu waa mustaqbalkii maanta waa kii berrito waanu garab taagannahay wax walbana waanu u qabanaynaa danta guud iyo wadajirkeena iyo midnimada ka shaqayno wax walba waa noo hirgelayaan maanta qofkii islahaa muqdisho aad iyo aad ugu faraxsanahay waayo qofaan guushiis markuu gaaro cabdibili cabdi camal inaan noqdo iyo muu faarax iyo ragga oo aan ku daysano